بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المقعد أحمد محمد علمي كسول هذا يوتيوب كانال كا علمي أونلاين أكاديمي وحين وليك وقود جيرنا كورس كيني مايكرو إيكونوميكس كا يعني دوان بلوني تيكس بوكا أين ريفر كرينا وبوكا باركن لجهدو مايكل باركن باقري وبوك أذ في عنو جامعة أذ وشمال أدونك أبتن كتير نواي بارت وانك أما إنترودكشن كا قارها عن شابتر كيسو كوان مانتا عشر كا عينو قادنين وعشر كا لبي أفرتنات إي شابتر وان سيدا أذكا عركتان وحوي عشر فربضان فربضان و هل كا قاري كوبي أفرتن لبي أفرتن قاري ayaynu ka samaynay chapter 1-ka sababtuna waxaan idhi chapter 1-ku waa foundations of economics marka waa in qofku si fiican foundation-kiisa uu adkaysto sidaas daraaddeed baynu casharada ugu qaadan waa dhow inoo fududaynaya casharada kale ee economics concepts and theories ka dambe aynu sharxi doono qaybaha aynu ku jirnay waa qaybii still graphics-kii سيد الله أخريو بكوز إيكونوميك سكوية آز ويستعمالها جرافيس and وين سوارين so many types of graphics يو بحيا لها جرافيك استعبو شيء يو كواسو كلا كميدها كواسو كلا كميدها إن مانتا إن أثير كنكي كوري وحينو كوهر نوكالة إسنا أرنت مهم كوهر نوكالة slope of relationship لكن لما فعلي بدوري نحرير كو ذاك الحرية وحين سو سالين slope كا وي slope وحو نوشيغي variable كا انتو variable كا كلا influence كرين اي اما سامين كو يلان عبر بو ينسين اي بركا مرر كا قار كود وحين نولي slope كا سي وا constant او اسم بدلو وما دو straight line هاي ama xariiq toosan haduu yahay relationship-ku isma bedbedelo mararka qaarkoodna waxaanu yidhi waxa weeye wuu isbedbedelaa wax weeye haddii masalan uu graafku yahay ama xiriirku uu yahay mid aan konisan ahayn isbedbedelaya ya waxaanu yidhi markaa waxa weeye wuu isbedbedelaya marka mar hadba point baa la soo saaraya masalan waxaa ka mid ahaa allahuma salli cala maxamed graafki isbedbedelayey kaasoo kale ka mid ah graafkaasoo kale wuu isbedbedelayey marka labahaba loo soo saaraya baynu soo sheegnay mar waxaa soo saaraya arc intaa xuudka oo dhowr point ayaa averagekooda soo saarayay marna wuxuu ahaa point keliya oo kii aan soo arno pointkaasoo keliya ahaa ashirkan kii ka horreeya lagu eegay على كل حال وحين مرك ود بي كور مني عشر كيني ود بي وحين كور مني هذه ريليشن شيب ومور ذان تو فاريبل شي حاجه سيدي جراف كلو موجنيا بركه وحين نري وا اني نو كسو قادنا اسامبشن وا اني جيرا ليلا دو سيت ريسباريكوس او معني هي اذر ثينكس او اذر فاريبلز ار كونستنت ان ان اكسبيتلين او اي شود دحانين اسامبشن كاسين قادنا بل marka tusaale aan soo qaadanay waxa ka mid ah ka ice cream consumption iyo prices ki iyo temperature ki oo isbedelay because waxa la temperature ki consumption of ice cream ku kuma xidhan price ku kaliya wuxuu also ku xidhan yahay temperature ka maana that means consumption of ice cream variable kale ilaado price ku oo isbedelaya oo kaliya ma saameyn kuma laha consumption kiisa waxa saameyn ku leh temperature ka marka sidee bay marka u sameeyeen saas inuu sameeyeen conditions marka u yahay marka maanta waxaan kala soo sheegnay laba arrimood oo muhiim ah economics-ka movement along the curve iyo shift to the right shift to the left iyo movement in aad u kala duwan inta aad economics-ka dhiganayso oo dhana arrintaas way kula soconaysaa mar waxa laga hadlayaa movement oo price ba isbedbedelaya marna waxa laga hadlayaa shift oo ah guuris ba laga warramay
مش كان حيكون كل الدويين مركز شيفت لحوه شيفت هذول عدد من أدر فاري بريس بس أي بدل مي أو أم برايس كهين هدي موفمنت ويهين أونلي برايس بس بدل كل عشر كتشابتر كضمان وين كواك دون الصد حال هدي رح يكلوه أرنتاز ما أنت واحد نيجي نقيب كلو مهمة أو إيكونوميكس كاملة إيكونوميكس كو وفاكم دي ما دوينك أدك وبشق استا ويسل مالا ماتماتيكس قف كهدال ماتماتيشن هينا إيكونوميكس كما برانكرو مركز تامس كهدك واحد You must be good in mathematics. Why is good for your data? That's an empty mathematics. Why are you covering many economics? Because why not? Ud the barrel data. Calculus palace the Maldola. Why is the Mala statistics palace the Mala? Why call this Maya? He said, I'll do a econometrics. Why not? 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 waxa kamida equations to straight lines xididada qaar kood waxa uu soo sax oo aan isbed bedelin waxa la yiraahdaa marka xididka nooc soo kale linear relationship xidid toos ah relationship between two variables waxa xididka laba variable that graph is oo marka ay graphna graph kareyno relationship ka in siinaya straight line xariiq toosan hadii relationship uu in siinayo xariiq toosan marka graph ku muujino waxa la yiraahdaa linear relationship hadii uu linear relationship jirana waxa uu linear relationship kaas wuxuu ku tilmaamayaa linearity between x and y wuxuu tusayaa linear equation ku siinayaa hadii linear relationship jiro meesha waxa soo baxay straight line hadii straight line soo baxana waxaynu helaynaa waxa la yiraahdo linear equation kaas describes waxa ay noo sheegaysaa a linear relationship xidid toos ah oo xiriir ka toosi ama positive ha noqdo ama negative ha noqdo marka leena xiriir toos ah that means waaxdi marka one variable isbedelo ka kalena wuxuu isbedelayaa in constant ah oo ah slope marka xiriirka ka dhexeeya x iyo y haduu straight line noo siiyo waxay noo soo baxaysaa linear equation kuma haytaa equation kaas y is equal to a plus bx waataa xisaab ahaan mathematics marka lagu sheego kiyoo graph buu ahaa imika marka mathematics ku sheegno wuxuu noqonayaa relationship kaasi wax saaso kala waxaan filayaa ardayda badankoodu inay kusoo arkeen dugsigii dhexe dugsigii sare ilaa jaamacada meel kastoo aad marto xidhiidhka linear equation-ka ama xidhiidhka slack toosan xidhiidhka slack toosan baa la yiraahdaa slack waa equation marka wax la yiraahdo degree oo ah power ah ama jibaar oo saarin ma jiro dhammaan y waa variable x waa variable a iyo b waa constant waa numbers waxa isbedelaya waa x dhinaca kale waxaan odhan karnaa marka x isbedesho intaas oo amount how much y is going to be imisa ay noqonaysaa aynu mar kale tusaale nu qaadanaynaa the slope of relationship xidhiidhka la yidhaahdo slopeka slopeku waxaan tiirada ayaa af soomaali lagu yidhaa tiirada tiradaasi ama jinjeerkaasi wuxuu ino siinayaa xidhiid macne badan sameynaya mar waa positive mar waa negative mar slope wuu yahay mar slope wuu yaryahay casharadeedii hore ayay ahaad ugu horna the slope of relationship is the change in x xidhiidka waxaa la slopeka relationshipka slopeka waa relationship slopeku waa relationship waa xidhiid waana maxay change in x maalkaasi waa change in y aan halkaa yar hagaajiyo fadlan yar yar dulqaata allahuma salli cala maxamed yar allah y dulqaato the slope of a relationship is the change slopeka relationship waxa weeye change in y or delta y divided by or loo qiibiyo change in x intay x isbedeshay or amaba waxaan oran karnaa slope y change of y divided by change of x slopekaasi haddii aynu imika dib ugu noqono allahuma salli cala maxamed equation keeni
يعني مثلا بركي لو تسيني this is the equation b داسي that's the slope و اسلوبك اسلوبك شنو هو محي و change of y divided by change of x كاسا اي لهذا اسلوب كان وحل لهذا intercept y intercept على هذا اما تكرار اي افسمال الورا ان اللهم صل على محمد مركا اسلوب كان وحل له change of y اسبدل change كا ولوقي اسبدل كا x مركا وحو ان تصيا relationship حيد مثلا equation كان وحنا هيسنا y1 ان لمت هاي 1 a plus bx1 x markay 1 tahay y na wa y1 way haddii laakiin marka ay x isbedesho if x changes dx by isbedesho dx taas ma aha way x1 x2 minus x1 ayaa la ilaadaa change of x change of y na maxay y2 minus y1 weynigi hore u soo hadalay slope sida loo soo saaro change of y iyo change of x hadii labada dhinacba marka ilay relationship ka dhaxay marka x to i isbedesho by this amount y na will change by this amount isbedelaysa okay in change of y hadii aynu allahumma salli ala muhammad ay markay ku warmeynay in markay ku warmeynay marka ay ku warinay slope y2 minus y1 divided by x2 minus 1 this is change of x this is change of y change of y change of x change of x oo maxay marka x to from here to here isbedesho inta isbedesho ayaa la dhaa change of x y duna waxa weey marka halkan ila halka isbedesho ila y marka hore qiimeed waa halka halka marka tagto that means marka x to isbedesho 3 waa change of x y to idin waxa isbedelaysa 1 change of y na waa 1 marka hore in aad ka taawo soo waranay qofkii uu baahni fadlan ha refer gareeyo tani hore aan ku noqon marka equation keenay marka hadii equation keenay marka ay isbedelaan x iyo y oo ay isbedelaan x na change of x u dhaco that means marka x to i isbedesho marka x to isbedesho by change of x marka uu dhaco y deenina waxay noqonaysaa inaan u geyno change of y wayo waxaan noqonaa relationship inuu yahay change of y divided by change of x اللهم صل على محمد to calculate the slope of a line marka doonus inaan soo saarto slope ka line line kaas inuu waa straight line way subtract ka go the first equation select hadii koowaad ila slope kiwaan loona inaan soo saarno slope ki ayaan rabnaa inaan soo saarno barihii ma haysano laakiin slope kiibaan waxaan haysanaa mathematics ahaan bay u taagantahay change of y iyo change of x equation kiini kuwaad taasi ahayd from the second equation baynu ka jarayna second equation kiini waata marka haddii labadan la kala gooyo y1 equal to a plus bx1 haddii aynu ka jarno y1 plus change of y equal a plus b marka x tani waa maxay isbedeshay x plus dx bay noqotay labada equation marka la kala gooyo qof kasta ha sameeyo to obtain si aynu helo waxa soo baxaya way اللهم صل على محمد لبدا equation this equation y1 يو y1 واش لا بحيا سيدو كلا a ي n واش لا بحيا واخا كلو اس لا بحيا اللهم صل على محمد bx1 ي bx1 واي b دا واخا تكون فانيسا x1 لو اينا كسرتها ماشي بركا دونس انو كلا جيرنو بركا دونس انو كلا غوينو قف كسا قال يبو انتو قاسا ها سميو b دا كلو ف x1 b da ku dhufo
change of x ku lafo marka b dani labadan boo ku dhacaysa marka labadaas laba tibxood ama laba expression bay noqonayaan marna waa bx1 marna waa b dx1 marka meesha waxa ku soo galay b change of x ama dx x box u baxaya kana kana ku baxaya marka waxa isla baxaya اللهم صل على محمد waxa isla baxaya y da cancel this y labada equation midba minus ah misalnya saas aba minus sin karna marka marka minus sino minus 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 bay noqonaya marka a das iyo a das noo soo baxaya labadani b dani marna kanay ku dhacaysa ku marka la kaasay ku dhacaysa soo ma inta amarka ku dhacdo bx1 taasi iyo bx1 kaas taasi la baxaya meesha marka maxay lagu soo baxaya equation keenna equation keenni dhinacan waxaa soo inuu soo haraya delta y ayaa ka soo baxaya equation keenni dhinacanna waxaa ka soo baxaya bidan marka dx taa lagu dhufto inaa kaas ka soo baxaya b delta x baa soo baxaysa marka maxay noqonaysa marka bida aynu ka saarno meesha marka marka loona b waxay la mid noqonaysaa bida marka waa slopki maganaysa waxay la mid noqonaysaa bidani dhinac kasta marka inuu qaybino waxay noqonaysaa change of y divided by change of x ya wayo marka aynu doonno bida inaan isolate garayno waa inaan daba garanaysaa mathematicska kana xagga hoose ka gelaya halkaa marka halkaasuu noqonaya kaas u gelaya okay saasaa marka islofki lagu soo saaray now divide both sides by waxaa lagu qaybinaa dhinac kasta waa imika intaan idin sheegay b ayaa loo qaybinayaa then waxaynu helaynaa b isigu wato intaasaynu markaa helaynaa waa imika intii aan idin sheegay the slope of the line slopeka linekuna waa b waa inagii markii horena aan soo aragnay position of the line the y axis intercept linku waxa ku dhacaya ila waxa inu straight line weeye waa xariiq toosan buu ahaa xagu wayda kaga dhacaa the y axis intercept oo ah a variablka a equationkeeni haddaad u fiirsataan allahuma salli calaa maxamed equationkeeni wuxuu ahaa sidan the first equation this is our equation b waa slope a daasi waxaa la yidhahdaa y intercept waxaanay kuu tilmaamaysaa xariiqaaga halkuu wayda ka jaro y axiska y axiska meeshu ka jarayo way the y axis intercept a determines wuxuu kuu sheegayaa the position meesha of the line on the graph uu kaga dhaxayo linekeenna waynu arkayni waan tusi doonaa meesha uu ka jaro y axiska because y axis iyo x axis bay kala yihiin labadan dimension marka linekaagan ama straight linekaaga xariiqdaada toosan meesha ay wayda ka jarto waxaa leedahaa y intercept waana variablka a meesha ku qoraa if a changes hadday a isbedesho the relationship shifts relationshipkii wuu shift garoobayaa shift ama kor buu qaadmay ama hoos buu dhigay as you can see in the figure 3 si arka ka arki karto sawirka soo socda siga the value of the y axis intercept qiimaha the value of y axis intercept does not influence ma saameeyo the slope that means slopekii isbedeli maayo haddii shift dhaco ya haddii change dhaco oo eedaasu ay tagto meel ka duwan halkii hore oo kor u kacdo ama hoos u dhacdo slopeku isbedeli maayo isagu marka waa inuu maskaxda ku haysaa slope stays constant waa kan haddaba aan kuu sheegay masalan halkaa ay ka jarto xariiqeynaas meesha uu ka jaro allahuma salli calaa maxamed uu ka jaro y axiska that is a waa meesha equationkeena conis faalihii eega aweeye
waxa la yiraahdo waa interceptive baa la yiraahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay isloobkaagi isbedeli maayo haddii ee daasi oo ee interceptiga ah waa interceptigu haddii ay isbedesho misal ay tuu tagto misal halkaasoo kale tagtay haddii misal halkaasoo kale tagto waa meesha geedan qoray misal shifti baa ku dhacay isloobkii isbedeli maayo laakiin waxa isbedelaysa waa interceptigii. Marka even haddii waa intercept isbedesho isloobku isbedeli maayo dhinaca kale eedaas waxay ku sheegaysaa markaste equationkeena halka wayda uu ka jaro linka meeshuu ka jarayo. Marka equationkeena iminka halkaa ku yaala that's our equation wydaasi eedaasi waa halkaas weeye e waa intercept weeye. Allahuma salli ala Muhammad. Waye intaas markaa ku sheegay the value of y axis intercept. Okay. Allahuma salli ala Muhammad. Aynu markaa fiirino hadaba waxaynu eegaynaa waa kan iminka haddaad u fiirsato laynkaagi mar halkaasuu ka jaray waa originalka weeye. Marka markuu originalka ka jaro eedaas waa zero, ee kuma jirta meesha. Laakiin masalan halkaa point five ka saddexdaadaa laynee baralalka ah isloobkoodu waa isku mid jas waxa isbedeshay un waa maxay waxa isbedeshay a. Marka haddii a ay isbedesho oo ay negative noqoto ama positive ay noqoto ama zero ay tahay isloobkaagu isma bedelayo isloobkaagu isbedeli maayo isloobkaagu waa sidii markasta waa point five. Marka saddexdaa layn isloobkoodu waa isku mid only waxa isbedeshay un waxa weeye waa interceptigi. Haddaba aynu macnayno maxay tahay meesha arrinta kale muhiimka waan rabnaa inaan ka hadalla waxa weeye graafkan inaan idin macneeyo. Waxaynu haysanaa income oo ah dakhliga qofka soo gala ee kasoo gala guuriska ama serviceska uu qabto ama investment uu sameeyey oo faa'iido uga soo baxday that's income baa la yiraahdaa. Halkan waxaynu ka haysanaa expenditure oo ah kharashka ama consumption baa la yiraahdaa. Halkaas hadaba eedaasi halka interceptigu maxay ku sheegaysaa waxay ku sheegaysaa haddii qofka incomekiisu zero yahay consumptionkiisu waa 100 oo adigoo incomekaagu uu zero yahay sidee consumptionkaagu uu noqon karaa 100 waxawe ama saifin hore oo aad samaysay ayaad isticmaalaysa ama masalan shaxaad baad wax ku heshay ila waxaynu ognaa qofka bini-aadamkii ma noolaan karo waa in wax consume garaya ama masalan caawimaa lagu siiyey. Marka graafkeenaas wuxuu noo sheegayaa haddii income keenu uu zero yahay if our income is zero x waa income keena b duna waxa weeye isloobkeeni waxaana macroeconomics keenu ku arki doonaa waxa la yiraahdaa marginal propensity to consume baa la yiraahdaa. Masalan haddii income kaagu kordho $100 how much you spend 30% 70% imisad spend kareysa. Qofka incomekiisa ayaa wuxuu qabsamaa consumption iyo saving. Marka inta uu consume garaynayo marginal propensity to consume baa lahaa. Marka haddii masalan qofka incomekiisu zero yahay consumptionkiisu waa eeda oo $100 weeye xaguu ka keenay saving ama borrowing uu soo amaaday ama waa lagu caawiyey because ma noolaan karo haddii kale. Haddii laakiin uu consumptionkii haddii incomekii qof kordho misal markuu incomekiisii qofkii uu kordho oo uu noqdo allahuma salli cala muxamed alka rabbala aynu eegno masalan maybe inuu kaa yahay halkaa ku beegayay baa suurgala masalan $200 baa kusoo galay per week consumptionkaagii waxay noqonayaan 200 macnaha graafkeenan wuxuu inoo sheegayaa graafkeenaasi wuxuu inoo sheegayaa masalan marka uu incomekaagu kordhaba wayo income markuu kordhaba consumptionkaagina wuu kordhaya consumptionkaagi increases wuu kordhaya. Well
waayo consumption kaada waa y axis ku wuxuu ku xiran yahay your income. If your income increases, waxaan ognahay in bil aadam sidiisaba consumption kiisu kordho. Halka islobkii aynu soo saarinayna wuxuu ku sheegayaa masalan 200 waxaa noqona straight line ka hadiyo goor marka aad doonayso equation inaad soo saarto. Equation of straight line waa inaad horta laba points heshaa, two points. Labadaa point aan helay midi waxaa weeye 400 midna waxaa weeye x 200. Labadaa labada ku beega masalan x markay 200 tahay y waa 200, marka x 200 tahay y waa 300. Okay, change of x waxa weeye waa dx. Change of x waa kaa maxay lamid tahay? Waa x tan iyo markaynu 400 kala goyno 200 baa difference yaha. Marka x2 deynaasi, that's x2, halkaasi waxaad u qaadansaa x2. X2 maxay lamid tahay? X2 waxaa lamid tahay x1 oo ah 200 plus change of x oo ah 200 iyaguna, ilaa halkaasna labahan 200 baa ku jira 200. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka x2 daadi waa 400, is your 400, waa ka 400-ki. Sidaasi leegna, y 200 marka ka jirna 300, change of y waa 100, marka dy baa la ilaaba. Y2 daynaasi marka nu doonino, that's y2, waxay noqonaysaa marka y1 oo tan ah, oo loo geeyay change of yd oo 100, marka 300 bay noqonaysaa. That's how to calculate the slope. Waa sida slope loo soo saaro, slope waa ka aan soo sheegnay. Ala kul xaal, equation ka, straight line ka, waxa weeye arinta muhiimkii inaanu isbedbedelayn slope-ku oo uu yahay constant. Slope-kuna wuxuu kuu sheegayaa isbedelka y x intee le'eg bay y-nu isbedelaysaa. Dhinaca kalena waa inagaan soo sheegnay inay equation isku ay marka misalan eedu ay isbedesho intercept-gu in shift uu dhacayo, laakiin slope-ku sidiisii ahaanayo. Insha Allah cashiradeena dambe ayaynu ku eegi doonaa positive and negative relationships. If b is positive, intana wuxuu ku sheegayaa haddii b-du tahay positive oo ah slope-ku, the relationship is described waxaa la yidhahdaa upward sloping baa la yidhahdaa line. Oo masalan allahuma salli ala muxamed, iminka labadanba waa upward sloping, labadaasiba waa upward sloping. B-daasi waa positive, laakiin haddii masalan uu graafku sidaa yahay, haduu sidaa yahay, b-daasi waa negative, waa downward sloping baa la yidhahdaa. Aadna waan u isticmaali doonaa haddii ilaahay ka dhigo. If b is positive, the relationship is described by an upward sloping line like those figure in 1, 2, 3 ku yaala. If b is negative, haddii b-du ay tahay negative-na, the relationship is described by a downward sloping. Haddii ay b-du tahay waa slope-ka haduu negative yahayna waa downward sloping weeye. Marka waa that's downward sloping. B deynaasu wadii arkaya waa majisten, iyana waxa weeye waa constant, waa linear relationship. Xiriirkaas waa xiriir toosa oo xiriir toosana. B-du waa negative because when this increases, this decreases. Waa isku opposite. Halka kii hore aanu dhig, masalan, when this increases, this also increases. Arrowgaas ku sheegaya. When this increases, marka kani kordho, this also increases. Ka marka waxa weeye positive relationship baa leedahay. This is negative relationship. Negative slope baa meesha imanaya marka. Chapter-keenni halkaas aynu kusoo gabagabeyneyna. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad macluumaad badan iyo waxyaalo badan aad ka faa'iidaysateen chapter 1-ka. Foundation-kii, aasaaskii, yacni waxaynu ka warranay economics-ku waxaynu ka tagnay ma jiro. Economics-ku waxa uu yahay noocyadiisii baynu ka warranay. Waxaynu ka warranay haddii alaba kuu roo yahay theories badan iyo principles badan iyo concepts badan oo economics-ka. Waxaan ka warranay equations-kii iyo haddii alaba kuu roo yahay graphs-ka sida loo akhriyay. Runtii marka cashirkani waxaan leeyahay chapter 1-ku wuxuu ka mid yahay chapter-ada ugu muhiimsan ee haddii alaba kuu roo yahay aynu meeshan kusoo aragnay. Ajakin maanta halka aynu ugu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abo!